waxaanta magaalada gobolka Sanaaga ceer gaabo si ballaaran looga xusay xuska 26ka Juun oo ku beegan 26 guuradii ka soo wareegtay markii Soomaaliland xornimadeeda ka qaadatay gumeystihii Ingiriiska ee waqtigaasi ka talinayay dalka munaasabadan xuska oo ka qabsoontay beerta xurriyadda ee magaalada ceer gaabo ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo saraakiisha ciidamada kala duwan sarkaal ka socda madaxtooyada Soomaaliland Uqaal Salaadiin aqoonyahan haween iyo shacabweyne kale oo tira badan iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo gaadha ka ciyaar ku soo maray qaar ka mid ah wadooyinka ceer gaabo waxana ciidamadu goobta munaasabada markii ay soo gaareen ay salaan sharaf siiyeen gudoomiyaha gobolka iyo madaxdi kale ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay ugu horeyna waxa halkaasii ka hadlay isla markaasina maalintan 26ka Juun taariikhdeeda faahfaahin ka bixiyay maayirka degmada ceer gaabo Ismaaciil Xaaji Nuur 12kii yarnini markii la rogay calankii Ingiriiska ee la soo dejiyey ee dhulka la dhigay ee la saaray kee aynu u hargannay waxaan lahay jannaa gelay aroortid malaba dabaalanaysa waan lahay ma dabaalan waa lumay waa la waayay waa layna dhacay nasiibka ra dhacdoon ay ahayd runtii bacda shacab shadiid ayay ku timi in la soo noqono xorriyaddeenna sidoo kalena waxaa halkaasi maalintan 26ka Juun ka sheekeeyay taariikhdeeda xubno isugu jiray isuduwayaal madax dhaqameed iyo marti sharaf kale 26ka Juun anagu raggii joogay baan nahay maalinnimadii markii habeenka la saaray nin iyo dhaag baa joogay daaraha warta calanka bal laga siiyey oo kadugulka lasoo dhigay naagta waa suuxda waa dhacday halkii waa naagta laga qaaday ninkeena ilba buurbuuray baa ka soo degtay maantii 26ka Ingiriiska ayna gobolnimadeena ka qaadanayna waa mahad ilaah baanu u naqayna intaa ka bacdi munaasabadan aynu u taaganahay waa maalin weyn waa maanta aynu xornimada qaadanay waa maalin qiimo leh waa maalin kasta oo ama taariikhda ka horreysay ama ka dambeysay iyadu ka qaaya weyn dhammaan dadkii u huray naftooda iyo maalkooda oo u soo halgamay hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen ba ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariis waa maalintaynu Ingiriiska ka qaadanay xornimadeennii waxaan garanayaa oo aad uga naxaa la odhan jiray Cali Garaad baa wuxuu yidhi waryaan ahayn bal waxaan xusannay inoo kaadiya durba degdegaasi ma fiicnee dowladnimaa laynoo ictiraafay jeedadeennu ma ahayn koonfur qudhayna in la gud waxay idin shantaa Soomaaliyeed laysu keeno waxay idin daliila calanka shanta gees wuxuu ka turjumayaa in shanta Soomaaliya ay la kala gubaysanaya ay isu yimaadaane walaalaha ahi waa la waayay aad loogu baahan yahay dadka aan taariikhda la socon waagaa jirin ee yaryar in loo balballaadhiyo taariikhda oo manhajka xitaa loogu daro gabagabadii xuska munaasabadda 26ka Juunna waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay iyo Maxamuud Raage Ibraahin oo ka tirsan saraakiisha madaxtooyada Soomaaliland sidoo kalena ahaa agaasimihii hore wasaaradda cadaaladda Soomaaliland ee taariikhda ka sheekeeyay iyo siday wax isaga celiyeen iyo siday xorriyadooda ugu soo noqdeen iyo siday u difaacayeen halkaa ka sii wadaan ee afariina si fudud looga bixin oo looga baxsan waayo srandan we are not going to srand mar dambe dib isu dhiibi mayno wixii aynu ku darsanay ee aynu doonaynay ee calool wanaag ahayd ee faa'iidada lahayd ee isu tagas shanta gobol ahaa dee waxa ka soo baxay waa ogeedeen laga sheekeyn waayo caban mayno laakiin waynu dhisannay oo wadooyin baynu samaynay oo dhul baynu dhisannay haysadkiisii iyo kufaraadeenkiisii waa loo baahan yahay aynu ka qaadanay gumeystihii Ingiriiska 26ka Juun aynu ka qaadanay ayaynu maanta halkan ku xusaynaa uguna dabaaldegayna aad iyo aad baan runtii farxad ay noogu tahay dhammaanteenba mid yar iyo mid weynba qiimaha iyo qaayaha ay leedahay maalintani oo weliba aynu cusboonaysiinay in aynu aad iyo aad u xusno maanta oo aynu weynayno walaalayaal ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad ku leh raggii u soo halgamay ee soo dhaliyey xorriyaddaas koowaad ee aynu qaadanay 26kii Juun aynu qaadanay waxaanu leenahay intii dhibatay ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto inta noolna iyo inagaba dubahay loogu naxariisto insha allahu tacaala horta ugu horeyn waxaan idinka sidaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siilaanyo salaam buu gobolka Sanaag guud ahaan iyo wada gaarsi salaanta horta waynu ka gudoomin cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada ceer gaabo